السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحبي السود وهذا ملبو دافا دولي ذاك جوكتان شانل كاداو نسوا نونو أكاديم ان صاحبي هل ان وارجيني كل جبتر وانكي انات أركتين اندستريال ريفولوشن كوساب سنة ان وحنسوق لين ويبسايت كينا كل سؤاله جوابها شان لي تون سؤالو ايو جوابه هو شان لي تون اهايين واد أركتين بانفيليا كاس ان شاء الله تعالى مركا موقال كان وحو كوساب سيني هاي جبتر تو جبتر توغا ان كل وادات ساينس واتخانان سؤالها أقول بدن إن سؤال فرب بدن أصلها هي باكي ما أنكر جبتر تو لكن أنت أقول مهم سند بعدين سو قوي سدوك على صاحب يال وحقسه بين هذا أوجاتان سؤالها عن حد السمين يو جبتر أم بانكسر وقاعدنا يا لكن إن شاء الله سجودنا وحنو سمين دونا جبتر 1 إلا إيا وحوا جبتر 5 أو حلمر أو حوا يصير إجزام كعمل لو ديارين جبتر سؤاله وإن كيس لو ديارين دونا إن شاء الله سجن وابسيت كان سو جلين دونا marka maanta muqaalkaan wuxuu ku saabsan yahay saaxiibyal inaa ogaataan inaan chapter 2 idin soo galiyay sida caadiga ahaydna ee waxa waa insha Allah waxaad ka arki doontaa website keenna marka saaxiibyal fadlan soo dhawow hada channel ku cusubtay subscribe noosar sidoo kale muqaalkan oo la gareey oo maasantiin aad iyo aad oo maasantii sidoo quruxda badan ee channel ka u dhirigelisan ee sidoo quruxda badan like u saareysan subscribe ka u saareysan ee waa rajeynaya ardayda maadaama kulli channel kan oo ardayda loogu taragalay inay wax badan ka faa'iidan saaxiibadaadan inaad soo kixin doontid oo waxa waa channel ka ayagana subscribe saar doonan insha Allah anu waxaan ku dadaalayaa wixii adinka idan qancinayo oo markaas baan u arko inay muhiim idin yihiin inaan idin soo diin doono sidoo kale saaxiibada mustaqbalka waxaanu sameyn doonaa website aynu ku iibin doono koorsooyin aan isleeyahay ardayda muhiim bay u yihiin insha Allah ayagana markii aan diyaariyo koorsooyinka soo dhamaan oo si caadi aan u wada diyaariyo ayaan adinka idin soo sheegi doonaa marka saaxiibyal sida caadiga ahayd insha Allah waxa tagaysaa un maxal dhahay nuno course meesha ku qornay ya tagaysa marka hadii aad weydii xitaa insha Allah description ka ayaan ku soo dhigi doona description ka tan ku soo dhigo kadib hosta comment iyo comment aan ku soo dhigi description kan aan ku soo dhigi xag aan baad ku dhufan doonta marka saa u jeedin een keenay hore waa kana oo chapter 1 keenay hore aan idin diyaariyay waa kana marka kulli insha Allah waa rajaynaya kana wax badan ka faa'iideen aanu qorateen su'aalaha meeshaan ku jiray haddana waxa idin soo geliyay een chapter 2 gi oo asna 15 su'aalood iyo 15 jawaab ku kooban waa kan chapter 2 question and answers ay ku qorantahay waaye insha Allah marka waa rajaynaya asxaabtaadan inaad u yeeri doonto oo waxa waaye website ka soo booqan doonaan si ayagana ay ugu faa'iidan een casharadan xagan soo gelin doono oo aan ku diyaarin doono een blogan si guud waxaan u sameeyay ardayda kaliya hadda emerging technology ayaan ku faafineyna su'aalaha iyo jawaabaha laakin mustaqbalka markii emerging technology aan dhabeyno waxaan rabaa inaan soo geliyo koorsooyin ka hadlaya sida online ka lacag lagu sameeyo sidoo kale koorsooyin ka hadlaya si macnaha xirfado muhiim ah aad u baran lahayd adiga iyo noloshaadan aad wax badan u qabsan lahayd marka website kan indhaha ku hay insha Allah waa rajaynaya aadna wax badan ka faa'iido doontid marka saaxiibyal een linkiga hoose ee waxa waa muqaalkan aad hadda idin diyaariyay linkigiisa hoose ama simo meesha ku qoran tahay ama description ka ama comment iyo code labadaas mid code ayaan idin dhigi doonaa sida ki hore amal marka ku soo dhaafay toos xagana adiga ayuu ku keenaya marka waad ku dhufanaysaa insha Allah kadib waad arki doontaa su'aalaha iyo jawaabaha xaggaas kuugu diyaari aad xaggaa ku arki doontaa marka muqaalkeena kooban intaas ayuu ku saabsanaa waa rajaynaya saaxiib inaad channelka subscribe saartid subscribe waa muhiim dadka channelkeena imaado oo wax ka barto oo haddana iska taga ayaa ka badan dadka subscribe saar marka fadlan hadii aad meeshaan imaado channelka subscribe saar oo rukumo gambalalkana furo si muqaalka markaas uu guli kuugu soo dhaco barro bina channelkii miisa soo raadis waxa kaaga wanaagsan inaad subscribe saartid waxa waaye gambalalkan aad furtid si automatically aad u aragtid markaan muqaal soo geliyo adigana aad u noqoto qof ugu horeeya muqaaladeena arko marka soo dhawaada saaxiibyal insha Allah muqaalkeena taas ku saabsanaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi